dhageystayaasheen qiimaha leh oo ku soo dhawaada barnaamijka Taakulo oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay'adaha iyo santuuqyada qaramada midoobay ee ka howlgala qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinku la wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya caawinaadda iyo taakulaynta joogtada ah ee qaramada midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij qamis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwa kale oo badan. Todobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku qaadaa dhigi doonaa. The Beijing Declaration and Platform for Action, which has completed 25th anniversary very recently, and also the other global commitments on women, peace and security, kahor inta aan la bilaabin doorashooyinka waxaa laga shaqeeyay sidii loo xaqiijin lahaa marka ugu horeysa 30%, taasaa horta mixna badan iyo hawl badan ay maaragtay ay naga qabsatay. Laakiin aakhirkii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinay madasha qaranka oo saxiixay, isku afgartay in qoondada haweenka ay noqoto mid sharci ah oo lama taabtaan ah, in la soo saarana ay tahay waajib. Codadkaasi aad maqlayseen dhageystayaal waxa ay hordhac u yihiin wareysii aan la kala yeelanay mas'uul ka tirsan UN Women iyo gudoomiyaha guddiga u qareemida qoondada haweenka Batuule Sheekh Axmed Gabale. Si aad uga qayb gasho barnaamijkan soo waa idaacaddan aad hadda naga dhageysanayso adigoo aqoon ku salaynaya inaad ka jawaab su'aasha todobaadkan oo ah sidee loo hubin karaa amaba loo sugi karaa in haweenka Soomaaliyeed ay helaan qoondada 30% ah ee loo asteeyay ee ay ku leeyihiin golayaasha go'aan gaarista dalka. Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo raab aragtidaada. Gutaalo, kor intaynaan u gudbin wareysiyada barnaamijka, balse koobo noogu dulmar muhiimadda maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka ee 8 Maarso iyo dadaalada socda ee ku aadan sidii haweenka Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen qoondada 30% ah ee loo asteeyay. Waad mahadsantahay Fadhi. Maalinta caalamiga ah ee 8 Maarso waa maalin adduunka oo dhan laga xuso, taas oo soo bilaabantay sanadku markuu ahaa 1977-kii kadib markii wadamada xubnaha ka ah golaha guud ee qaramada midoobay ay isku raaceen in 8 bisha Maarso ay noqoto maalin caalami ah oo ay leeyihiin haweenka adduunku. Waxaana ujeedadu ay tahay in la muujiyo kaalinta muhiimka ah ee haweenka iyo gabdhaha caalamku ay ka qaataan horumarka bulshooyinka adduunka. Dalkeena Soomaaliya, marka aan eegno kaalinta haweenku, ma ahan mid qarsoon, waayo waxa ay kaalin horseednimo uga jiraan koboca dhaqaalaha iyo wax soo saarka guud ee dalkeena Soomaaliya. Waxaa intaas dheer in sanooyinkii ugu dambeeyey ay haweenku dadaal xoogan geliyeen sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay matalaad buuxda ugu yeelan lahaayeen golayaasha go'aan gaarista dalka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la arkay in inta badan haweenka laga faquuqo ka qaybgalka siyaasadda dalka, waxaana taasi ay horseeday in madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalku ay isla gartaan in haweenka loo asteeyo qoondo dhan 30% inay ku yeeshaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo golayaasha kale intaba. Inkasta oo doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2016 dadaal xoogan la geliyay sidii haweenku ay u heli lahaayeen kuraas u dhiganta qoondada loo asteeyay, haddana ma aysan dhicin in la dhammaystiro amaba la buuxiyo qoondada loo asteeyay. Waxaase guul weyn ahayd in haweenku ay buuxiyaan kuraas dhan 40% golayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashada dalka ee hadda lagu guda jiro waxaa weli socda dadaal xoogan oo lagu hubinayo in haweenku ay buuxiyaan qoondada loo asteeyay ee 30% ah. Waad ku mahadsantahay Guutaalo, sida kooban ee aad noogu faahfaahisay muhiimadda maalinta caalamiga ah ee 8 Maarso iyo dadaalka haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan qoondadooda 30% ah. Welina waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan qamis dhaaf idinkugu soo gudbino. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo wareysi aan la yeelanay Sadiiq Saayid oo ah sarkaal sare oo ka tirsan qaybta UN Women ee xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya. Waxaan aan ugu horeyn weydiinay su'aasha ah
qaramada midoobay waxa ay si weyn ugu ololeynaysaa in haweenku ay qayb ka noqdaan waaxda sharci dejinta iyo sidoo kale howlaha dib u habeynta dastuurka dalka si loo xaqiijiyo in haweenku ay ku lug yeeshaan siyaasadda. Haddaba sidee ugu ololeynaysaan haweenka Soomaaliyeed si ay u noqdaan codbixiyeyaal, musharrixiin ama xubno la soo doortay inta ay socoto doorashada golaha baarlamaanka? Ku dhammashada maalinta kaalmiga ee haweenka. The theme for this year's International Women's Day, Gender Equality Today for a Sustainable Tomorrow, is highly relevant for Somalia. Ku dhammashada maalinta caalamiga ah ee haweenka. Haddaan u soo laabto jawaabtaada, hal ku dhiga sanadkan ee maalinta caalamiga ah ee haweenka waa sinnaanta jinsiga si loo helo mustaqbal waara. Waa mid aad ula xiriira Soomaaliya, maadaama aan dadaal xoogan ku bixinayno kor u qaadista ka qaybgalka haweenka ee doorashooyinka. Hoggaanka dalka iyo amniga, cimilada oo dhammaan shuruudo u ah xaqiijinta yoolka horumarka waara. Dimuqraadiyaddu waxay horumarisaa helitaanka hannaan cadaalad ku dhisan oo matalaya danaha dhinacyada kala duwan ee bulshada. In haweenka laga hor istaago helitaanka fursadaha loo siman yahay waxa ay xadgudub ku tahay mabda'an. Sidaas darteed, haweenku waxay xaq u leeyihiin ka qaybgalka golayaasha go'aangaarista dalka. Sanadkii 2020-ka, waa 25 guuradii ka soo wareegtay shirweynihii afraad ee qaramada midoobay ee arrimaha haweenka ee lagu qabtay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Yoolka horumarka waara ee tirsigiisu yahay 5.5 wuxuu ku baaqayaa in haweenku ay helaan ka qaybgal buuxa oo waxtar leh, iyadoo sidoo kale ay helayaan fursado loo siman yahay oo dhanka hoggaanka ah oo saameynaya dhammaan heerarka golayaasha go'aangaarista, dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo nolosha bulshada. Si yoolkan loo xaqiijiyo, waxa ay qaramada midoobay la shaqeynaysaa dowladda Soomaaliya, waxayna diyaarinaysaa shuruuc iyo siyaasado gacan ka geysanaya ka qaybgalka haweenka ee golayaasha go'aangaarista dalka. Strong legislative and policy and institutional frameworks for promoting women's participation in politics and in decision making and in leadership. Taageero noocee ah ayaa UN Women ku bixisaa sidii loogu guuleysan lahaa in haweenku ay helaan qoondada 130% ah ee doorashada hadda socota ee 2022-ka? Thank you. This is a very important question indeed. Somali women, although significantly underrepresented in parliament. Haweenka Soomaaliyeed, inkastoo heerkooda matalaadda baarlamaanku ay tahay mid hooseysa, haddana waxay muujiyeen geesinimo, go'aan iyo xamaasad ay u qabaan tartanka siyaasadda iyo hanashada ka qaybgalka hoggaanka siyaasadda ee dalka si loo xaqiijiyo dhismaha nabad waarta, dimuqraadiyad iyo horumar. Anigoo ku hadlaya magaca qaramada midoobay, waxaan salaan bogaadin ah u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dadaalka xoogan u galay xoojinta xuquuqda dumarka. Sanadkii 2020-ka, hay'adda qaramada midoobay oo taageero ka helaysa dowladda Ingiriiska, sidoo kalena kaashanaysa wasaaradda haweenka Soomaaliya, waxa ay samaysay qiimeyn ku saabsan tacadiyada ay haweenku la kulmaan xilliyada doorashada. Qiimeyntaas ayaa lagu ogaaday in ay jiraan caqabado ay wajahayaan haweenka, waxaana la soo jeediyay talooyin lagu xallin karo caqabadahaas. Wareysiyo lala yeeshay hoggaamiyaasha haweenka, xildhibaanada iyo xubnaha bulshada rayidka ah, waxaa lagu ogaaday in ay jiraan dhibaatooyin galmo iyo dhibaatooyin kale oo haweenka loo geysto muddada ay socdaan doorashooyinka. Yaa idinka caawiyay arrinkan? Sidaas u xaqiijisaan isku xirka iyo xiriirka qaybaha gaarka ah ee matalaadda haweenka, gaar ahaan qoondada 130% ah. Hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha haweenka ee UN Women waxa ay la shaqeynaysaa wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya iyo wasaaradaha haweenka ee heer dowlad goboleed, ururada bulshada rayidka ah, dhalinyarada, guddiga xaqiijinta qoondada dumarka ee 130% ah ee baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Waa qayb muhiim ah. Waa in aan qirnaa oo aan u mahadcelinaa doorka qaramada midoobay ay si gaar ah iyo si loo dhan yahayba
uga qayb qaadanayaan doorka haweenka ee doorashooyinka socda. Iyadoo la marayo qorshaha Nordicsen, waxa noo suura gashay in aan isku imaano oo aan si loo dhan yahay u qorsheyno istaraatiijiyada sida wada jirka ah loo bixinayo maaliyad lagu taageerayo dadaalada haweenka ee ka qaybgalka doorashooyinka. Waxa intaa dheer in aan si dhow ula shaqeynayno guddiga u qareemida haweenka ee Goodwill Ambassadors oo hormuud u ah dadaalada lagu hubinayo in lagu guuleysto qoondada haweenka ee 130 ah. Aad buu mahadsan yahay kaasina dhageystayaal. Waxa uu ahaa Sadiiq Sayid oo ah sarkaal sare oo ka tirsan UN Women. Welina waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino, hase yeeshee aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Batuulo Sheekh Axmed Gabalo oo ah gudoomiyaha guddiga u qareemida qoondada haweenka Soomaaliyeed. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay dhowaan waxaad ka soo noqotay safar aad ku tagtay dowlad goboleedka Galmudug, marka waa sidee heerka ilaalinta qoondada haweenka gudahaan dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug? Doorashadu way jiitantay, hase yeeshee jiitankaas iyo haddii ay maaragtay dardar la geliyeyba labadaba waxay u shaqeynaysay dhinaca ragga. Mar walbana waxaa xoogga ay saarayeen mas-uuliyiintii aan ku aaminay dalka, aan ku aaminay doorashada, oo aan ku aaminay axdigii iyo habraacii doorashada ay saxiixeen, in haweenkii hortooda indhahooda shanta ah lagu boobo. Markii aan weydiinay mas-uuliyiintii gobollada dowlad goboleedyada, madaxweynayaashii aan la fariisannay waxay sheegeen in dhibaato ay ba dhici lahayd haddii haween lasoo saari lahaa. Dhibaatada dhacaysana ay tahay rag hub haysta ciidan iyo maxaan ku irahdaa dad madaxa oo si maaragtay runtii aad iyo aad argagax u leh doorashadii usoo galay iyaga oo adeegsanaya awood dowlad goboleedyada laftigooda. Mas-uuliyad maaragtay weyn ayaa dalka ka saaray, doorashada ka saareed, waajibaad hor yaalla inay fuliyaan ay ahayd. Maantana dadka la weydiinayo oo lagula xisaabtamayo waa dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda, waayo iyagay ahaayeen kuwii u saxiixay habraaca intee percentiga la xaqiijiyo. Habraacaas wuxuu ka bilaabanayay guddiga heer dowlad goboleed ee doorashooyinka ee lagu magacaabo SID. Waxaa lagula ballamay oo axdiga ku qorayd oo habraaca ku qorayd in aysan gudbin qabiilada ama jifooyinka 3 kursi iyo ka badan leh inaysan doorashada u gudbi karin musharaxiintooda haddii aan la xaqiijin qoondada haweenka. Taasi waxay noqotay mid beena sharciga waa lagu tuntay. Waxaa la ogolaaday in la siiyo jifooyinkii 3, 4, 5 qaarkood uu lahaa inay qaataan kulligood kuraastii wada rag. Batuulo, hadda doorashada dalku waxay maraysaa heer gabagaba ah, marka dowlad goboleedka ayaa la dhihi karaa waa u soo dhaweeyey qoondada haweenka ee looga fadhiyey? Terminologigii ahaa gabdhaha kuraastooda gabdhuhu wax ku tartamaan oo gabdhaha loo xiro, qodobkaas horta waaba la jebiyey sababtoo ah nimankii kuraasti loo xiray. Meeshii gabdhaha la rabay in kuraastooda la xiro oo gabdhuhu ay ku tartamaan, ragguna ay maaragtay ku tartamaan koodii, kii gabadha meel inta la iska dhigay yaa ninkii loo xiray kursiga. Nin kursiga u xiran yahay oo gabadhi booskeedii la rabay in loo xiro isagu qaatay ayaa garab waxaa lagu siiyey si uu qaadan lahaa. Taas marka runtii waa mid aan fajaca leh oo yaab kale oo keentay in annaga oo dhan maanta aan ka soo horkajeedno doorashada socota, doorasho lama dhihi karee, boobka socda ee waddanka la rabo in la geliyo lagu maamulo oo baarlamaankiisa lagu soo galo. Haddii guud ahaan la fiiriyo gobol maanta aan dhihi karno alleylehe, dowlad goboleedkaas ayaa waxay soo dhaweeyeen qoondadii haweenka ee maanta ma jiro, sababtoo ah haddii aan fiiriyo tira ahaan Somaliland, Somaliland waxaa laga rabaa 14 kursi oo haween ah inay keenaan, 13 ay keeneen. Qabiilo laga rabay inay gabdhaha soo saaraan say u dhammaayeen bataatan baragay soo saareen, kuraas gabar ku qoraydna ninay ku bedeleen. Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhageystayaal, waxa ay ahayd Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ah gudoomiyaha guddiga u qareemida qoondada haweenka ee 130 ah. Si aad uga qayb gasho barnaamijkan soo waa idaacaddanaad hadda naga dhageysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su'aasha todobaadkan oo ah
سده لو هبين كرا اما با لو سوغي كرا ان هاوينكا سوماليات اي هلان قوندادا لو استيي اي بغولكي با صدونكا اي كوليهين غلاياشا غوان غارستا دالكا هدي اد برامج كان كلاس اوتو براها بلوساد اي انسان فضلا نور ريب عراك تدادا intaas ayaan dhageystayaal ku soo gabagabeeyaynaa barnaamijka taakula oo aan todobaadkan uga hadlaynay hawlaha hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha haweenka ee UN Women iyo dadaalada socda ee ku aadan sidii haweenka Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen qoondada 130% ah ee loo asteeyay tani intaynu mar kale dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.